marka tahriibin baa loo wada miyaa hadalkaagu tahriibin baa loo wada goor ma qabteen ilaa saddex shaqo gacantaa ku jiraan waa gartay magawaari bay ku socdeen ha baabuur bay ku socdeen ha halkee ka yimaadeen marka dooraysateen gobolka bay ilaa iyo muqdisho waxay noo badiyeen muqdisho ay u badiyeen gobolada Soomaaliya oo dadna dadkaas way ka koobay halka loo wada waa xagee ilaa iyo Ethiopia oo dambayn arsaba ay ka sii umbaxayeen xafiisku weyn arsaba ku yaalaayda qaar dowlad Ethiopia ku yaala xafiisada kale Muqdisho ay ku yaalaan waa shirkada waaweyn oo isbaheysta weey waa gartay markaad leedahay magafa loo gacan gelin rabay bal sharaxaad ka bixi adey baan u hayna dadka su'aal koob bay ka dhunteen iyo qaraabadoodii iyo walaalahoodii cid kasta oo ayaga maartay eel u hayday ka dhumanayeen qarashkay ku socdaan kooda maacayn marka dad mashruuc oo isku xiran oo si maartay habsami loo soo waxeeyey ayay caayeen ayagana waa nooc cadeeyaana waxay nagu yidhaahdeen waxaanu soconaa ilaa iyo yurub baa noola wada tiradooda mise ka koobnaayeen tiradooda waxay ka kooban yihiin 11 gabdhood iyo waxay ka kooban yihiin iyo 24 wiil waa gartay da'adooda markaad eegto kale dad la qaldi kara miyaa qof tiradiisa kan ugu badanaa maartay dhowr laatan jir ah waa dad yar yara waa ilaa 17 u yar meelahaas waxaana u weyn haduu qoto 22 jir kuwa ka xeynaya ee markaasi muqalisiinta ahaa miyay la socdeen maya waa taleefanaa lagu aagayay wax hadda la socday oo magafa ah ma jiraan laakiin darwalba ka xeynaya sooma oo gaadiidka ka xeynayay darawaliin baa wadid darawaliinka waxay ku leeyihiin annaga dad baa noo imaaday halkaas aan usocnay yiraahdeen qarashkana way iska bixineen maadaama oon ogaanay dadka inay isku xirxirnaayeen oo tiro ka mid ah ilaa laba ka meel meelba macnaha lacagtooda hal mar soo diraayo maxaa marka tallaabo idin qorshaysan imanka annaga tallaabo kale oo noo furnay jirto dadka soomaaliyeed halkaas loo wado la safrinaayo laga ganacsanaayo inaan qabano u dambeyntana waalidkood aan ku sanasay dalkooda iyo dad iyo diintoodaba ay waafacaan qaabka ku qabateen waa qaab caynkee meel oo maritina oo ciidanka boliisku uu joogo oo yaa maarta lagu qabtay waxaana la ogaaday dhallinyarada intaan leeg oo ragay dumar ka kooban oo da-daana inayna maarti ayna sax ahayn inay saa u safri karaan waayahay haya marka xabsi baad dhigteen miyaad dhigtana xabsi miyaad dhigteen waaba haynaabo xabsi aan ku haynaa saldhig aan ku haynaa dadkoodina way la soo xariireen waa gartay talaabada xigta maxay noqonaysaa ood qaadaysaan wallaahi inaan dadaal dheeri a sii sameyno si aan arrintaas markasta ayna u dhicin dadkaas dhumaayo wixii aan ka qaban karnaa ka qaban waalidkoodna aan ugu sinno abka dahabalaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil group adigoo isticmaalaya ablikeeshinka dahabalaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey ku bixi ku iibso ku kaydso dahabalaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada